Soomaaliya ayaa u muuqata mid ka soo kabaneysa dhinacyada amniga, dib u dhiska ciidanka, bilicda, dib u dhiska goobaha danta guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya bilowgiiba uu u howlgalay magacaabidda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeere si uu madaxweynuhu ugu dhaweeyo ballanqaadyadii loona ambaqaado dhismaha xukuumad u adeegta shacabkeeda. Markii aan arkay dalka inuu u baahan yahay si degdeg ah inaan ugu helno xukuumad kadib markii muddo dheer ee doorashooyin lagu jiray, waxaa ii caddaatay inaan magacaabo Xasan Cali Qeere inuu dalka ka noqdo ra'iis wasaare. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, marka hore waxaan kaaga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo aad iigu magacowday xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan kaa aqbalay. Waxaana ra'iisul wasaare Qeere u magacaabay gole wasiiro oo tayo leh, laguna soo xulay aqoon khibrad, taasi ayaana aas-aas u noqotay buddhiga adeegayaal shacab oo danta guud iyo dadweynaha u shaqeeya. Aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed inay ku qanacsan yihiin dowladda nabad iyo nolol xaqiiqo waay, inay ku qanacsan yihiin boqolkiiba boqol oo taageero buuxda aad ka haysaan, oo aad fahamsan tihiin inaad nasiib u yeelateen inaad u adeegtaan shacabkaas, ammaanadooduna u haysaan si maxaan ku raahdaa hufanna aad hawshiinna uga soo baxdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka duulaya dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada ayuu ku dhawaaqay olole isxilqaan oo miro dhalkiisa haatanna uu muuqdo. Horeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dib u dhiska dalkiisa, yaa dhisaaya, yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugeynaa dhaqaale shisheeye? Ma waxaan sugeynaa ilaa aan dhaqaale helno inta dalkeenu saanu burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil, oo aan maanta halkan u joogno ayaan dhaweydna aan u bilownay shaqada tiyaatarka. Haddana hadduu Ilaahay yiraahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu eebo yiraahdo iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaahay yiraahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku dhisanayno. Saas darteed waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inaan u istaagno inaan dalkeenna dib u soo dhisanno, oo aan tusno caalamka Soomaali waxay ahaan jirtay iyo dalkan siduu u dhisnaa si ka wanaagsan inaan u dhisanno, hadduu Ilaahay yiraahdo. Goobaha danta guud ee loo dhisay si isxilqaan ayaa waxaa ugu horeeyaan Tiyaatarka Qaranka, Madxafka Qaranka, Stadio Muqdisho, xarumo wasaaradeed iyo xarumo kale oo loogu adeego shacabka. Waana rajo iyo diidiilo cusub oo loo hamuunqabay shacabkan ay u riyaaqeen. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u howlgashay in dib u dhis lagu sameeyo dhammaan xarumaha shacabka loogu adeego, oo ugu horeeyaan xarumaha wasaaradaha. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeya, ayaa sheegay in mashruucan loogu magacdaray nagu dayo walaal ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheeyeen in lagu dhiso dhammaan xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dalka 4 sano 3 sano u dambeysay waxaa laga sameeyey dib u dhis weyn oo runtii dowladda nabad iyo nolol kaga duwantahay dowladihii kale. Waad ogtihiin xarumihii waaweynaa ee qaranka ay ka mid tahay tiyaatarkii, stadium Muqdisho, madxafkii qaranka, maktabadii qaranka, wasaaraddii lacagta meeshii ahaan jirtay, ayuu ma sheegi kartid inta meelood ee dowladda dalku dhisay. Marka waxaanu kaga duwannahay, inkastoo runtii dowladii horena aan ammaanayo midiba intii tankeeda soo shaqaysay, haddana dowladdan waxay fursad u heshay inay awood u yeelato inay dadka dalka Soomaaliya dib u dhisto. Dib u dhiskaasaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed tusino si degmooyinkana intaasi in ka badan baa laga sameeyey dalka, si ummadda Soomaaliyeed waxaa jira hala ku dheeg ah nagu dayo walaal, inay nagu daydaan. Hadda ninkii aan degmadiisa samayn inuu sameeyo.
halkani waa wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya marka laga soo tago guulaha siyaasadeed ee wasaaradda dalka u soo hoysay ee ah dib u soo celinta nashqada .so iyo maqaamkii Soomaaliya caalamka waxa ay u muuqataa in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo wasaaradda oo u muuqato goob ku haboon in loogu adeego shacabka agaasimaha guud ee wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdicasiis Duwane Isaaq ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Qeyre madaxweyne Farmaajo iyo mas'uuliyiinta wasaaradda isku hooleen sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa xarunta wasaaradda aniga oo ka bilaabahay intii hadda xukuumadda ay ismahay ee laga soo bilaabo 2017kii runtii wasaaraddu waxay qabatay ama u diyaarsanaa 14 halbeeg oo waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed shaqadii ay wakiilka ama mandate-ka ay u lahayd ah tobanka halbeeg oo runtii aan is leeyahay waxa ugu horeeya ansixintii sharciga isgaarsiinta qaranka oo suurtageliyay in la dhiso hay-addii isgaarsiinta qaranka oo maanta shaqeynaysa ummadda Soomaaliyeedna ee shaqadii loogu talagalay u haysa waxaa xigay soo wareejintii astaantii .so ee maaragtay tiknoolojiyada qaranka iyo dejinta siyaasadda qaranka ee ICT-da waxaa xigay oo kale soo celintii xubinimadii ITU ama ururka isgaarsiinta adduunka oo aan muddo 9 sano ka maqnay inay ku soo celisay maanta dowladda Soomaaliya dayactirka iyo qalabaynta wasaaradda oo ah hadda midda maanta aynu maanta hawsheeda aan rabno inaan maanta runtii idin tusno si fiisikaliya idin tusno waxaad ogtihiin wax walba meel bay ka bilowdaan wasaaraddu runtii intii hadda 2-3 sano hadda maanta xukuumaddani jirtay wasaaraddu yacni waxaan dhihi karaa markii la bilaabahayay hawsha la bilaabahayay xitaa kuraas ma lahayn wax walba waxay kasoo bilowdeen maaragtay meeshii u hooseysay kasoo bilowdeen ilaa maanta oo aad arkaysaan xafiisyadii iyo dhismihii wasaaradda inuu yahay yacni maganaysaa mid dhammaystiran oo xaqiiqdii maanta lasoo gaarsiiyey heerkii ugu dambeeyey ugu wanaagsanaa goobaha dib u dhiska lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir waxaana tusaale u soo qaadan karnaa xarunta degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir xaruntan ayaa ka kooban qaybo kala duwan oo ku shaqeeyaan waaxyaha degmada oo ay ka kooban tahay garoonka kubadda cagta lagu dheelo iyo goobo kale oo ku shaqeeyaan maamulka waxaana degmadu ay leedahay goobo ay ku kulmaan shacabka iyo mas'uuliyiinta degmada waxaana iska kaashanayaan bilic soo celinta degmada amniga iyo arrimaha la xiriira daraseenta waana arin ay ka siman yihiin dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waana qayb ka mid ah maamulada dejinta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya hore ay u ballanqaadeen Zahra Maxamuud Umar waa gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir waxay si kooban u sharaxaysaa howlaha baaxadda leh ee degmada laga qabtay muddadii ay jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hoggaamiyaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre iyo madaxweyne Farmaajo annagoo bilicda Xamarjajab sidii hore aad ugu soo duunay dhismooyin cusub ku bilaawnay dhismahaas oo aan ku fulinay si isxilqaan ah waxaan jecelnahay inaan soo saarno kormeerka aan tusno meelo badan oo aan qabanay haduu Ilaahay yiraahdo oo degmada gudaheeda iyo degmada banaankeeda ah waxaan sameeynay interlogyo badan oo degmada ku heeraarsan waxaan ka dhowreynaa insha Allah meel carra ah oo la maro laamiga weyn ka sokow xaafadihii ayaan waxaan u sameeynay meelo oo maaragtay magaxyada isgalgala ah waa ku guuleysanay waa soo sameeynay degmada gudaheeda ee bilicdeedana hadaan wada arki doonaa sida kormeerka maanta oo noo yimid oo asna ugu farxay oo ku aragay waxaan sameeynay suuqa Ancelotti oo asna hadda noo socdo dhismihiisa oo ay ka mid tahay waxyaalaha aan ku faaneyno sanadkan dhismaha aan qabanay waxaan jecelnahay inaan ugu sii dul wareegtaan hoosha aan qabanay oo maaragtay si isxilqaan anaga u madax bannaanahay ayaan u sameysanay degma ahaan
degmada xamar jajab ayaa maanta dhismahaas isku hawshay waxaa gudoomiye nooga ee gudoomiye guhaad waxaan maaragtay jecelnahay in aan sii horumarino si ka fiican in naqshadaha aan sii wadnana aan gaarsiino bulshada oo dhan bulshada oo nala fahantay oo nala qaadatay nadaafadda dhismaha ammaanka intaba wax naga maqan ayna jirin maanta ilaah ayaa mahad leh wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka ee soomaaliya oo ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan dowladda soomaaliya ayaa kaalin muuqata ka qaadatay in shacabka soomaaliyeed aysan ku qaaliyeen ganacsatada soomaaliyeed miciishada maadaama dalka uu saameeyay xanuunka COVID-19 waxaana kulamo arrimahaasi looga hadlayay ee la qaateen ganacsatada waxaana u muuqataa in dadaalkaasi uu noqdo mid hirgalay dadaaladaas waxaa barbar socday in dib u dhis iyo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyay xarunta wasaaraddaasi sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Ibraahim Aadan wasaaradda waxay ka shaqeynaysay in muddo ah ayadoo fulinaysa awaamirta madaxda sare madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka ganacsiga siyaasadiisa in la dayactiro wasaaradda xaruntan wasaaradda ganacsiga runtii muddo laga soo shaqeynayay maanta gabadha maraysa wax yar ayaa ka dhiman qaybo badan ayaa laga dayactiray markii ugu horeysay wajigii hore meelaha qaar kood biya ka daayay marka maadaama dawladdan maanta ay siyaasadeeda ama hadafkeeda ugu weyn ay u yahay dayactirka xarumaha dawladda marka wasaaradda ganacsiga waxay priority ama mudnaan ay siinaysaa maadaama dhulka ugu badan ay wasaaradda ay leedahay in dayactir lagu sameeyo wasaaradaha xarumaha wasaaradda ay leedahay waxa markii ugu horeysa aan ka bilaawnay wasaaradda xarunta aad deganahay inaan dayactirno alxamdulillah waan dayactirnay wasaaradda qorshaheeda ay u socoto waxa waa in ay dhisto one stop shop meesha xargaha isamaha ayaa hadda qorshaan noogu jira inaan dayactirno sidaan amal aan u dayactirno waxa kale oo qorshaan noogu jira inaan dayactirno xarunta warshadaha kasoorjeedka Jubba ayadana qorshaan noogu jira annagoo fulinayno arimaha dawladan maanta ay higsanayso ah in bilicda wad xamar ama Soomaaliya oo dhan la soo celiyo laguna soo celiyo isxilqaan iyo iskaashi wasaaradaha iyo shaqaalaha dawladda dhammaantood iyadoo laga duulayo bilic soo celinta caasimada lana fulinayo amrada madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir waxay u howlgaleen in la sameeyo tubooyinkii bulaacadihii biyaha ka qaadi jiray wadooyinka caasimada ee ku dari jiray badda sida ay arintaasi uga warrameyso Basma Caamir oo ah gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir waxaan rajaynaynaa inaan wada tagno meel walba oo gobolka Banaadir wax u qabsoomay intii sanadihii la soo dhaafay sidaad hadda arkaysaan meeshaan waxa waye wadadii degada qalalan ee loo maray garoonkii weynaa ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cade Ismaan waana arki jirteen siduu ahaan jiray waxay ahaan jirtay meel biyaha bulaacadaha lagu soo furo bulaacadahaas ay ka imaanayeen hoteelo waaweyn ee ganacsatada ama guryo ay leeyihiin mas-uuliyiinta wadada ay ku socon jireen maamulka gobolka Banaadir oo hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho gudoomiye Cumar imaamulkiisa waan ku adkaysan weynay xaaladda ay ku sugnayd wadadaaniiti mas-uuliyad darro ayay ahaan lahayd in sidaas lagu fiirsado sidaas awgeed ayaa juhdi dheer lagu geliyay in la maamulo ama qaabeen loo sameeyo lagu xiri karo badda alxamdulillah waa lagu guuleystay wadada markii la maray waxaa la dhihi jirayaan kala shakinin dadka gawaarida isla saaran waxay dhihi jirayaan kala shakinin ilaa urka gaariga soo galo qof walba asagaa iska shakin jiray marka hadda alxamdulillah rabbil caalamiin waa lagu guuleystay waad arkaysaan bulaacadda meeshay marayso wadada sidii ahaan jirtay sida raaxada lagu marayo nadaafadda lagu marayo ay aadayso meeshii loogu talagalay oo loo hagaajiyay mashaariicda gobolka Banaadir wadooyin badan ayaa jira oo la dhigay interlogyo oo xaafadaha dhex mari jiray oo ciidda kuwa kaloo hadda diyaarsan oo shaqo ku socota ayaa jiro kuwa dhammaaday ayaa jiro kuwa hadda ku jiro qorshihiisa la diyaarinayo ayaa jiro in waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay yiraahdo wadooyinka magaalada Muqdisho jidcadayaasha inay interlog noqdaan ay la dhigo waxaa jira degmooyin badan oo horumar laga sameeyey waxaa jira wadooyin laamiyo oo waaweyn oo go'ay
oo laga sameeyay dayactir badan ama dhismo kow ah laga sameeyo aad u burbursana marka waxaan rajaynaynaa meel walba aan tagnana in warbixin noocaas oo kale aan ka diyaarino tan hadda waxa ugu talagalay goobtan hadda taaganahay inay sidii ahaan jirtay sidii isku bedeshay inaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir aan tusino wax walbo hagaagana wax hagaajiyay waa bulshada een shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda canshuurta laga qaado meesha ay ku bixeyso waxa loogu talagalay canshuurtoodan inay arkaan waa waajib tan waxay ka mid tahay in mashruucda gobolka Banaadir uu qabtay canshuurta laga qaaday muwaadinka Soomaaliyeed ku nool caasimadda muwaadinka Soomaaliyeed canshuur bixiyaha waa inuu helo adeeg oo ku qanci kara ama uu naftiisa ku qancin kara marka insha Allah waxaan rajaynaynaa muwaadiniinta inay canshuurta bixiyaan dal walba horumarana waxa lagu hormariyo waa canshuurta muwaadinka uu bixiyo muwaadin dalkaaga dhiso muwaadin dalkaaga horumarso wax walba horumar aan dalka waxa uu hoggaamin karo muwaadinka ku nool ama iskale wadanka waa wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta dawladda federaalka ee Soomaaliya waana halka laga qorsheeyo lagana nashqadeeyo dhismiyaasha bilicda san ee caasimadda iyo gobolada dalka laga hirgeliyo waxa ka muuqda dib u dhis ballaaran oo qaybaha kala duwan ee wasaaraddan lagu sameeyay agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya Axmed Maxamed Iimaan ayaa si qoto dheer uga hadlay doorka muuqda ee wasaaraddan ee kaga jirta wasaaradaha dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo hanaanka bilicda san ee dib u dhiska lagu sameeyay wasaaraddan wasaaradda ayaa waxay ku dhisatay isxilqaan maadaama ay wasaaraddu hormuud ka tahay barnaamijyada kale ee dawladda isxilqaan ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka iyo meelo kale oo badan oo ay wasaaraddu aad hormuud ugu tahay ee bilicda iyo soo celinta magaalooyinka haday noqon lahayd urbanization-ka iyo guriyeynta dalka wasaaraddu dayactirkaas xafiisyada iyo qalabka aad aragteen ayada ayaa mataqaana fulisay ayadoo adeegsanaysa saaxiibadeeda beesha caalamka iyo dawladda federaalka madaxdeeda mahadaanka gaartay sidoo kale wasiirka iyo wasiirka xigeenka oo iyagana guideline-kooda aad muhiim u yahay ayaan ku shaqeynay haddaan nahay dadka tignogaraadka ee agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale waaxyada wasaaradda oo ka kooban waaxyo kala duwan isla markaana leh injineero dhowr iyo labaatan gaaraya waxaan aad ugu howlanahay waxqabadka iyo tayeynta iyo dib u dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha dalka shaqooyinkeenu xooggooda waxay ku sii jeedaan gobollada ama maamul goboleedyada meelaha ka taliyaan kama shaqeyna oo keliya caasimadda dalka waxaan la shaqeynaa wasaaradaha hawlaha guud shanta maamul goboleed dalka ka jira iyo weliba Somaliland oo iyagana xagga technicalka aan ka wada shaqeyno ragga madaxda ka waxaa jira maxuu ahaa oo aan aasaasnay hay-adda jidadka Soomaaliyeed oo la yiraahdo af Ingiriiska Highway Authority la yiraahdo oo aad soo aragteen xafiisyada ku meel gaarka ah ee aan ugu talagalnay waxaan keenay qalab quality control qalabka dhismaha lagu kontrolo ayaan keenay oo dadna soo aragteen qalabkaas waxa loogu talagalay in lagu ilaaliyo tayada qalabka dhismaha ee dalka soo galaayo sida shamiitada birta iyo wax la midka in lagu kontrolo si loo ilaaliyo tayada dhismaha dalka ama dhismiyaasha dalka waxaa jira hadii la dhisaayo guri ka kooban dhismo ka kooban 10 daba haddii aysan shamiitada iyo concrete-ka lagu dhisaayo aysan tayo lahayn gurigaas ma daahayo dadkana hadhow dhibaato u keenaya waxaana ku baxaya dhaqaale badan kadibna dhaqaalahaas khasaare ayuu keenayaa kadib markuu dhaqso u gabooba ama dhaqso u dumo taas ayaan tayadeeda u ilaalinaynaa waxaan qalabka u keenay waa sidaas waxaan aad ugu shaqeynay habaynta shuruucdii dalka lagu shaqeyn lahaa maxaa jira tayeynta qalabka waxaa u baahan yahay in loo sameeyo shuruuc shuruucdaasna waxa waaye sharciyadii dalka ay lahaan jireen ayaan aan diyaarinay waxaana horgeynay golaha wasiirada way ansixiyeen saddex sharci oo ka mid ah sharciyadaas waxaa ka mid ah sharciga xamuulka jidadka waxaa ka mid ah sharciga hay-adda lagu dhisay Highway Authority ama hay-adda
dhismaha wadooyinka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah sharciga magaaleynta iyo qurxinta dhulka iyo deegaameynta magaalooyinka. Marka sharciyadaas oo dhan ma horaan u diyaarinay, waxaan diyaarinay oo sidoo kale aan diyaarinay oon sameynay tayeynta dadka wasaaradda ka shaqeeya oo tababaro loo furayo. Tababaradaas waxaan ka furnay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Sida aad ku aragtaan shaxdan dhabarkayga ah, waxaa idinkaga muuqda mashaariic waaweyn oo ah mashaariicda dalka lagu horumarin lahaa mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheer. Tusaale ahaan, markaan soo qaado hal sano ka hor, wasaaradda waxaa ka shaqeynayay hal mashruuc oo ah mashruuca tayeynta tababarada wasaaradda howlaha guud, ayuu ahaa oo lacagtiisa ay ahayd 8 milyan ku dhadhawaad. Laakiin kadib wasaaraddu waxay ka shaqeysay sanadkan inta aan ku jirnay iyo sanadkii hore in mashaariic fara badan, mashruuc la yiraahdo oo jidadka lagu dhisaayo gobollada dalka sida maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland, afartaa maamul goboleed wadooyinkooda ayaa la dhisayaa. Waxaan u haynaa lacag gaaraysa 80 milyan, waxaa nagala shaqeynaya African Development Bank. Howlwadeenada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya oo u muuqda kuwa ay ka go'an tahay adeegidda qarankooda ayaa u arka in ay yihiin dad nasiib leh oo madaxdoodu ay ku garab taagan yihiin in shacabka si hufan loogu adeego, dib u dhisna loogu sameeyo xarunta wasaaraddaasi. Waxaa warbaahinta sharaxaad kooban ka siiyey howlaha wasaaraddaani ay hayso iyo dib u dhiskan ballaaran ee haatan lagu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo ah wasaaradda u xil saaran shaqo abuurka iyo dejinta siyaasadaha shaqada waddanka iyo dhammaan sidii loo horumarin lahaa waddanka dhaqaalihiisa, loogu heli lahaa shaqaale hufan oo nadiifsan, ha noqdo mid dowladda u shaqeeya ama ha noqdo mid gaar ahaan loo leeyahay, ayaa wasaaraddu waxay u xil saaran tahay soo saarista shuruucdii lagu dhaqi lahaa shaqo abuurka, dejinta iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo loo shaqeeya. Wasaaradda shaqada sanadkan ama sanadkii la soo dhaafay, hadaan kasoo bilowno sanadkii la soo dhaafay, marka ugu horeyso dhib weyn ayaa soo gaaray wasaaradda. Waxaa la qarxiyey 23 Maarso sanadkii aan soo dhaafnay, waxaa nooga dhintay, Allah u naxariistee, 2 askari oo booliiska ka tirsanaa, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda, 2 dhalinyaro ah oo aad u firfircoonaa oo shaqo ka hayay wasaaradda. Waxaa ku dhaawacmay dad tiro badan annaga iyo wasaaradda kale oo nala degan. Alxamdulillaah, waxyaabihii la qabtay sanadkaas markii burburka dhacay, wixii ka dambeeyey, wasaaradda ayaa lagu sameeyey dib u habeyn oo waad u jeedeen ama hadhowtoole waa idin muuqataa dayactirka lagu sameeyey wasaaradda. Waxaana dib loo furay 23 February 2020. Siyaasadda arrimaha bulshada oo ah siyaasad aad u ballaaran waddankeena, waa ogtihiin intii uu burburka ka dhacay waxaa maamulayay arrimaha gargaarka oo dhan hay-ada shisheeye. Hay-adaha shisheeye waxaa laga yaabaa inay siin jireen sida ay iyaga noo sheegeen ilaa ay dad gaaraya 3 milyan kor u dhaafaan. Haddana siyaasad midaysan oo lagu dhaqaayey ama qofka la siinayay lagu ogyahay qofka uu yahay ama lagu ogaaday inuu ahaa qofkii mudnaa in la siiyo ma jirin. Laakiin dadaal badan oo hay-adaha gargaarka ay sameynayeen, NGO ayaa loo dhiibayay ama hay-ada oo maaragtay dowli ah oo sida kuwa maaragtay United Nations-ka hoostaga ayaa waxay sameynayeen oo bixinayeen lacago ama gargaar cunto. Barnaamijkaas oo ay ahayd dowladda inay qabato oo gaabkii ku jiray ama meeshii
فراغذي أنتي بربر كجري أجرتي أيها وحادب لوغو أبوري وزارة وحل سارنت أرمها بلشدة لسميهي سياسة دا أرمها بلشدة سياسة دا أرمها بلشدة وحلقو معمولا دي قال لي رادو دادك نافضع دادك وايلك دادك أبارت سو وحيا ليسي دادك علاضاك سو بركعي دادك آن وحبا أوذين إن أي نلشو دماريان سي عرورتو دا يو أيغانا ريركو دي أي معمولا